محمود حاشي عبدي وزير كورة مدح تويا ذا أو جهورين بلش تيفي ويدي سيب العدة صحيح ذي هشيز كي إمارات كي يسومال اللي أنا يوضع قلين أي وحى وكتش وابي رونهانتي سؤال شاس وحان وأركيا إن جوابتي أي سيدة دارات وعضهاي واقع إن هوريا لنا كترجميو هشيز سيدة وحى صحيحي حكومة دي سومالي لان حسب كل مية او كالوذين كاكا هامد حوين احمد سيلانيو هذا تاي هشيس كالي بي ويل او انو ودني مدى ساقال بلود ان كدو اسلام اركانا كاشان خبرو واوين او غريقانا عالميو كو تخصصي نظام كدي كده ايو ليلالك اما هشيس دالغا قلو سيدو كلا هشيس كساليق ملترين اسل حكومة دايا صحدي ما تشلو وح هشيس يذا دولة الصومالية أي سلي أي أي رياض كلها وحن شعب الصومالي لانو عطينا إنه إنه يسكت هاي هذا اللد عاية ذا والرخيصة رياضاسي وحكم رخاتك عاية الفضل بما شهد الأعداء ما ما عربيت باو وحي تاي رجع يسيسا وحي كو قرام با قلت كوة بوا كوة مدحد دولة الصومالية لما تود قرية إنه يهشي سيدا وحبك سيحين شلو دم بيسو وزير كي خارجي دولد الصومالي ايا هدلي او شاقي دولد حسن شيخنا اناني صحيحين هشي سيدا دولد فرماشنا صحيح سيدو كله وحا محمود حاشي كجوابي وركا شيغي ان حكومه هي كلا دنبيه مدحوينه سيلان يي مصبخي سومالي لان سومارا اي اي بي ان دلكا اسلام ماركاس ان اي سي فشرعيغا كبحسنو مارين هشيسيدا يي مشاريع ده هون مارينيد اي سومالي لان يي امارات كو ودا غلين وي سهلنت هي على ماذيو إن ليس عابيو أما ليس عايو وحبنا هذا كأقول سهلا وحافك كي يلعبوا لكن حب بعين دو داسي مرك أي رجوا وين وسياسينه بدك كينيان إن أي كل صولران عضي من لحدن وحكى له بانتي إن شعب الصومال لأن قرصورها قرصور كنوعي مركا ونا كلفرتو doorashadii madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka ka dhacday shan bilood ka hor waxay ahayd garsoor shacabiga Soomaaliland ka garsoorayo wadani iyo kulmiyo garsooriyo aragtiyayaga siyaasadeed ee dalka aanu ku wadnay horumarkii aanu hilaadinaynay hal abuurkayagi siyaasadii dibadda gudaha intaba way kala aragti baan ahay marka shacabigu kulmiye waxa uu boqolkiiba shan iyo konton musharaxiintoodii ku doortay waxa ka marqaati kacaysaa inaanu ahayn xisbigii siyaasadda wanaagsanaa haddaanu tuugnahay dalkaybiyey dee shacabigu nama doortee taageerada kulmiye ma heleen waxa kale oo aan ku lamaanaynaya waa taa maanta soo muuqata hirkeedii hal abuurkii aanu wadnay ee aanu hilaadinaynay ee horumarkii qarankan aanu doonaynay inuu higsado maalin dhowna marka gaawaha loo culo goor walba muxuu ahaayey la liso wuxuu noqon doonaa iyaduna mid aamusisa yeeray yaraha yaryar ee meelaha ka baxaya maruu ka hadlayay wasiirkii hore ee madaxtooyada Soomaaliland kala duwanaanshaha siyaasadda arrimaha dibadda ee asxaabta siyaasadda gaar ahaan afkaarta mar walba xisbiyada kulmiya iyo u cidaa isku midka ka noqdaan iyo ka soo horjeesiga ay ku kala aragti duwanaadaan xisbiga wadanina waxa uu yidhi bini aadamku dee faruhu ma sinna annagu talagelinta iyo la tashiga muunaynta iyo inaanu talada wax kaga maamuusnaanu lahayn laakiin inaanu ku disno iyayna wala shaqeeyaan dee taa nuqmaan lahayn gudoomiyaha xisbiga ucid injineer Faysal Cali Waraabe arrimihii mashaariicdii maalgashiga iyo horumarinka qarankan aanu u hilaadinay wuu nagu garab galay waa ku bogaadinaynaa laakiin cabdiraxmaan markuu yahay gudoomiyaha xisbiga ee wadani aragtiyaha nagalama shaqeyn muxuu ahaayey nagalama shaqeyn waxyaalo badan oo horumarka hagaajinta ku ah oo aanu xusi doonana iyagana waaba ku kacay bale wuxuu la jaan iyo jiib noqday raggii aanu isku haynay horumarka Soomaaliland ee qarankan hagaajinay horumarkiisa ay ka mid tahay dawladda Soomaaliya iyo wadamo kale oo muhiim aan ahayn hadda inaan xuso
ninku waa inuu gartaa cadowgiisa iyo maslaxiisa. Dhinaca kalena waxa uu maxamuud xaashi ka jawaabay eedeymihii dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan ciro ee ku saabsanaa inuu khaayin ahaa madaxweynihii hore ee somalilan islamarkaasina ugu soo jeediyey muuse biixi cabdi inuu xilka ka dego ama maamuuska xayuubin lagu sameeyo waxa uu kuga jawaabay arrintaasi. cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi guddoomiye cabdiraxmaan, arrimaha qaar waa kuwga, arrimase waa igu cusub yihiin. arrimaha qaar waan ku ogaayo arrintani arrin qarsoodiya maahin, arrin weyn bay ahayd oo xataa buddhig u ahayd miqyaaskii doorashada. iyaguna waxay ahayn meelaha irtikaasayeen, annaguna waxaanu ahayn xisbiga iyagu meelahan irtikaasayeen. shacbigii soomaalilan baa noo kala markhaati furay. cabdiraxmaan waa ku kala duwanayn aragtiyaha soomaalilan inay u baahan tahay maalgashi iyo horumar, waanu ku kala arti duwanayn. annagoo dariiq sharciya oo saxa u maraynay, ninuu laabxumo inuu wax qarsanayaabaa la moodaa, lamaanu faqin, kelkalena kumaanu gashan, maanu gashan. fakaaraanu keennay golayaashii sharci dejinta umadda dooratay baanu ka ansixinay, muxuu ahaayey shacbigana tafsiiro badan baanu ka siinay. taa waa ku kala arti duwanay. laakiin waxa igu cusub muxuu ahaayey hada arrimaha qaarkood oo ka muuqday hadalkaa uu maalintaa dhowey jeediyey waa igu cusub yihiin. waxaanan isidhi cabdiraxmaan, cabdiraxmaankii hore ee odayga ahaa waxaa kolleyba malaa ka dambeysay doorashadii cusleyda ee uu galay ee madaxtooyada, oo weliba dee si weyn loo kala adkaaday 80,000 oo codbaa xisbiga wadani lagaga adkaaday. cabdiraxmaan musharaxi buu ah ilaa iyo hadda. intii doorashadaa laga baxay, cabdiraxmaan waxaa ka muuqanaya daaladhac. waxaanan isleeyahay malawa cabdiraxmaan guddoomiye cabdiraxmaan doorashadiibuu ku dayoobay natiijadeedii, anu saasaan isleeyahay. siilaanyo waa la ligday, 80 cod buu ku sabray. bini aadanka in badan baan rumaysan karin, cabdiraxmaanna 80,000 buu maanta la dayoobay oo la dawaqay. waxaa idinu garwaaqsado ma amaahina waa laga adkaaday. ha is casilo, madaxweynihii ka adkaaday 4 bilood gudahood oo xilkaba hayo oo buulcawsa, ha is casilo, doorasho kale ha la qabto, maamuuska xayuubina lagu sameeyo. erayadaasi waxay muujinayaan hadallada aan leeyahay anigu u miidaan deeya ayay muujinaysaa. marka waxaan runtii maanta uma baahna axmed siinaaye iyo muuse biixi inaan halkan kaga difaaco inay yihiin khaayinul qaran, inay qarankan khiyaameeyeen iyo in kale. taariikhday ku leeyihiin iyo halkankay u soo mareen iyo horumarkay u horseedeen maanta halkan uma baahna. bale ma mudna in la xagxagto oo la xajiimeeyo, ma mudna. hase yeeshee qof waliba garaadkiis buu kaskiisu kor tagaa. mar walba xisbiga wadani iyo doctor cabdiraxmaan ciraba waad ku kala aragti duwanaanayseen siyaasadda arrimaha dibadda iyo danaha soomaaliland, halkaad guddoomiyaha xisbiga uciid faysal cali waraabe iyo xisbigiisa uciidna aad isku aragti ka noqonaysa. maxaa sababay in labadiina xisbina isku aragti noqotaan, mar walbana cabdiraxmaan iyo xisbiga wadan inaad kala aragti ku noqotaan siyaasadda arrimaha dibadda soomaaliland? waxaan isleeyahay markaan si xikmad leh u ururiyo, injineer faysal cali waraabe hogaami guddoomiyaha xisbiga ucid, waxaanu arkayaa inuu bisayl badan oo siyaasadeed runtii lahaa, laxajeclo badanna qaranka ka qabay, oo uu kala fahamsanaa inaanu siyaasadda gudaha isku hayno laakiin ta gudaha dibadda saan qaranka in loo sahan tago, loo ceelaliyo tago, in horumar loo horseedo, aqoonsi somalilan la doono, saaxiibo loo doono, inuu ka bislahaa ayaan aaminsanahay. guddoomiyaha xisbiga wadani nasiib darro weyn baanu arkayay in uu nagaga aragti duwanaado horumarkaa ballaadhan aanu qaranka u hilaadeen, ee aanu sifada sharcigaa u marray, ee aanaanu la jeesin. waxaanu arkayay mid salka ku haya dana gaara, waxaanu arkayay inuu ku dhaqmay siyaasad salka ku haysay saboolnimo iyo shisheeye kalkaalnimo. waqtiyadii aanu hawshaa ku jirray waxaan tusaale u soo qaadanayaa.
عبد الرحمن سجا هذا وحكوا يديني مدحوين السيلانيو هي مدحوين موسى بحي إني هي قرن كخيانيات هذا خيانة شفته وقرن كان لها الخياني عبد الرحمن بخياني عبد الرحمن باكر راعي ومدن ضدكي هجر داميني هرمك كذا ما أنتي أنا والله بدك قولي هرجيني مشروعي مشروعي سلق ميليتري قلبني صبحي بان لا سحي لا بدك قولي عبد الرحمن يتبون وكتشرو ايا كبحي عبد الرحمن وانينكي لا بدك لا بدك ما هين مو هينكي بحيرها دودي صاوف الرايد فرتي صاوف الرايد ديمقراطية تحسلاسة قولي ايش عطيكو كلا بحا عبد الرحمن سنه الديمقراطية دو مدحدة كو اهابو كبير قولي بو كبحي إنه ما يربى كتشي تي حتى يسوق مو قرن كبحة إنه ما كتشي تي صباح وربى أنت ولا بركيس وبحة قلبنا ما دي ديارة برا وحود ولا دلك يتوبي ما لينك دبنا وحو تذكر لو حكوله وحن قبنا يا فنلاند يا هير كي جوان صدق شو كم غرانا يا وحو عبد الرحمن تيجي ودن كا تركيا ما قال إسطنبول وحو ألقى كل كلمي ما ذا حكم إذا دولة الصومالية iy dad kale oo ka taageeray hagaajinta horumarka Soomaaliya hukoomadaha waan ogeyn dawladda quraan shay leedahay wala socon waxa soo dhan ila levelka shindadiisa lagu dhajiyay baan la soconay markuu lahaa Finland ma ku socdaa waxaan fi socon fiilow lamaanu dhaqmin bisaylka iyo dad isku wadka ayay naga ahayd duqoonimana naga ma ahayn Nairobi wuxuu kala kulmay sidaas oo kale xilliyadii ololaha doorashada ragga maanta qaar kood madax ka yihiin Soomaaliya maalintii la weeyto madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u soo bandhigay inuu u raaco safarkii labada hoggaamiye mucaarad si ay xeerada gunteeda u ogaadaan waa tala wadaag ka sheekeynay markii dhaway Axmed Siinaayna uu sameeyay ayuu madaxweyne Muusena sameeyay waa ku bogaadinaya madaxweynaha talaabo fiican bay ahayd عبد الرحمن واقع الذات وحولي هولان ليه فيصل الله راع هدان وحقرين يمو راع وقنت السوقار وقوب تطقو مركي ومدحوين موسى سو نغضو اللي بي يقول سو نغضينا سو ماليا او دعايدين سو ماغي سهر مركي ندقال كمان تكرد عيلا بدا دولي وكاي ايو الله او عرقتين نغضو الله أفكار نقض الله هذا النقض. صعب كهدان حيل ذي كتش المحابين كل وقت ما بيسمعلو تلا هذا. ما المير كدي من ورد وفع عبد الرحمن هذا. سيدي عاد ذو هاي وقت جهرب. وقت جودن كي توبي. وكل راد جذني. ودن كلو بح. هل كان عدو كل كل ما يوح ميقين ولوجي. دو حنا كوكلا عرقتي دو النهاي. جود أهم بقى. أنا ولا ضل كان waxaan u doonaynaa horumar isagoo xora oo aan cidna loo marin cidna loo marin abdirahmaanna kuwii horumarkeena nashuushaydeynayay ee ka jiridhoonayay ayuu deyla xaglinayo la dawliska la jiiday waxay ka tahayba naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'i waxay ka tahayba kuwaasu la dawli markaa daway muuqataa inaanu ku kala aragti duwanahay siyaasadii dibadda oo ay iskaga qaldan tahay waxa ummadani wadaagto Cabdiraxmaan iyo waxa aan isku hayno.